ayadoo dadkii runtii ay baxeen dadkii badankooda ay had yani ku dul carareen ayaan yarkaasi suurtagal ii noqon weysay damiirkayguna uu siin waayay inaan qof Soomaaliyeed runtii dareenkeeday lahayd runtii yani yarkaas markaan ku soo laabtay dadka hadda waxaan u maleynayaa inay isleeyihiin saaxiibay ahaayeen ama walaalay ahaayeen laakiin uu yarkaas ma aqaanin waa jeclaalahay maanta inaan arko qof Soomaaliyeed oo mas-uula ama madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasheekh Maxamuud ama Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre sidoo kale dadka u sareeyaan hay-adaha ammaanka sida Iisheeq Cabdullaahi Maxamed Sanbalowshi waan rabi lahaa inaan arko dareenkooda waxay ka qabaan waxaan iyo feelinga ay ka dareemayaan xaalada noocan oo kale markay dhacdo aniga oon checkpoint mari karin haddaan gaari wato wax walba ee dhaca aan checkpoint mari karin iyadoo yacni si xataa anoo keligayga aan meelaha qaar aan mari karin inuu baaxad noocaas gaari la-eg wax sida ama saxmad intaas la-eg yacni xamuul intaas la-eg qarxa gaari xambaarsan inuu soo gala meesha ugu istraatiijiyaysaneed ugu muhiimsaneed dadku ay joogeen ugu muhiimsaneed dadaallo badan oo nafurnimo leh ayay sameeyeen koox dhalinyaro ah oo habeenkii uu halkan oo ah xeebta liida uu ka dhacay qaraxa laakiin shaqada ay qabanayeen qeyr allah ku siiye oo dadku ay ku ammaaneen waxa ay ku kala duwanayd dareenka mid walba ay xambaarsan tahay cabdiraxmaan waa wiil dhalinyaro cabdiraxmaan maashaallah waa kaga mahadcelina runtii dadaalkaasansan ummadda soomaaliyeed cabdiraxmaan dadka halista ay ka soo cararayeen iyo qaraxyadii ayuu u dabamaray waxaa muuqatay rag waaweyn oo soo cararay naftooda la soo cararaya rasaas badan maadaama ay dhacayso isagu waa dabamaray waa jilba jabsaday wuxuu qaaday qof markaas aan isagu socon karin oo dhaawaca taasaa marka waxay keentay in uu noqdo qofka ugu saameynta badan ee muuqaalkiisa aada loo hadalayay cabdiraxmaan waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo weliba meeshii ay dhacdadu ka dhacday iyo goobtii aad ka badbaadinaysay dadka soo dhow waa dhowahay wariye sofeste iyo dhammaan telefishinka Shabeelle TV iyo dhammaan shaqaalaha aad iyo aad idin salaama waana dhowahay runtii aad iyo aad aan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo telefishinka Shabeelle mar kale mar kasii horreysay oo codkayga laga baahiyey maanta mar kale waxaan nasiib u yeeshay inaan telefishin kasoo muuqdo marka saaxiibow sofestow arrin aad iyo aad looga naxo dadka Soomaaliyeedna ay aad iyo aad uga warhayaan baa ka dhacday habeenkii sabtiga ay soo gelaysay maalin jimca ay ahayd habeen sabti soo gelaysay jimco baxaysay halkaanoo ahayd taaganahay oo xeebta liidee halkaanoo ahayd runtii habeen aad iyo aad u saxmad badan oo dadka Soomaaliyeedna ay wada ogyihiin oo habeen jimca ahayd dadku maalintaas ay fasax ku jireen damaashaad ay ku jireen ay halkaan u soo doonteen jawi iyo inay farxad ku qaataan runtii habeenkaas abaaro 10 habeennimo ama 4 saac BMC dadka Soomaalida u yaqaanaan ayaa hotelkan la yiraahdo Beach View waxaa ka dhacay runtii masiibo aad iyo aad u weyn inkastoon aaminsanahay in ayadaas xataa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga kala yareeyey Ilaahayna qaybtii ugu weynad bilaah uu naga qabtay runtii mid naftii halliga oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa wuxuu soo weeraray qarax isku soo xiray wuxuu ku soo weeraray dad masaakiina ee xeebtan yacni si tirabeel u jooga dad saxmad badan habeen jimcataha ayuu dhexdooda intuu soo istaagay ayuu isku dhex qarxiyey runtii asaga oo doonayay inuu dad masaakiina ee aan waxba ka galabsanin naftooda halligo runtii dad aad iyo aad u badan una naftooda halligay dadna ugu dhaawacay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uga baryaa dadkii dhaawacmay in Ilaahay caafiyo dadkii dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala ii sheegna naxariistiisa janna u siiyo runtii habeenkaas waxaan ku jiray dadka maqaaxida ku jiray weliba qaraxu uu aad iyo aad meel ugu dhow uu ka dhacay hoteelka qayb ciddii taqaanay iyo makalga ciddii taqaanay iyo cidaan aqooninba gudaha hool ku yaalan fadhiyey jugto markuu dhacday koobaad waxaan dareemay inay jirto runtii khatar aad weyn oo nagu soo aad iyo aad noogu dhow markaas go'aan waxaan ku qaatay inaan u baxo dhanka jaanibka maqaaxida la yiraahdo Seafood waxaa dhacday markaan maqaaxida oo dhankeeda u boodayo daaqada ka baxayay aniga xoogaa jugba waxaa iga gaartay jilibkan bidixda sidoo kale dhabarkan waxba iga gaaray inkastoonan daqiiqadahaas ama xilligaas lagu jiro aanan dareemin jugta dhabarka gudaha markaan galnay runtii waxaan gudaha Seafood kala kulmay haddana qisooyin aad iyo aad looga naxo murugo badan uur ku taallo aad iyo aad u badan
dad masakiina birmageeda caruur waayilo iyo hooyooyin dhalinyaro runtii dhulka daadsan qarkoodna aan hata aan yaani la sawiro karin hata xaaladooda runtii waxaan isku dayay inaan dadkaas dhulka jiifo qarkood qaado aan gudaha geeyo waxa dhacday inaan ku guuleysto aan gabdh kamid aanan wax yar aan gidaarka u sikiyay aan kadibna markii gudhihii ay ragii soo galeen ayadoo xabada iyo bambaanada ay ka dhacayso hoteelka ayaa waxa dhacday inaan aan bal soo qiimeeyay laamiga dhanka saadka ee hoteelka Lidi Seafood aan halkaas markaan tagay yar kamid aan dhalinyarada waardiyaha ka ee hotel Beachview ama qaxda la soo weeraray ah ayaa meesha ku dhigbaxay markaa anigoo raba intaan shaatigiisa ka furay lugtiisa lugta meeshii dhaawaca ka gaaray duubaya ayaa baawurkan dawladdu ay qarxin doonto ayaa wuxuu ka soo dhaqaaqay meel hoteelkan Birla Beach wax yarna iyo hoteelka la qarxiyay oo Beachview inta u dhaxaysa asagoo si aad iyo aad yacni xawaariis ay u dhiman yacni u soo dhaqaaqay yacni si tartiib ah u socdo baawurkii xabada baa lagu shubay joog ayadoo la dhahay wuu diiday marka inuusan joogsanayn markaa arkay ciidamada dawladda inay xabadeynayaan ani waxaan go'aansaday inaan khatar kale meeshan ka soo socotaan dareemay meeshii gudaha ku sii cararay gudaha markaan tagnay muddo badan baan gudaha ku go'doonsanayn gudaha markaan yacni muddo ku jirnay baa waxaa dhacday in ciidamada dawladda qaar ka mid a ciidankan boliiska la yidhaahdo qaybta haram cadda qaybta xeebta soo mareen kadib dadka waxaa loo sheegay inay xeebta u baxaan ayadoo xabaduna si aad iyo aad u dhacaysa runta dadkii way baxeen aniga laba gabdhood oo runtii gabdho soomaaliyeed oo walaalahay ayla joogeen oo diideen inay iga tagaanba kadibna waxaa dhacday inay dadkooda baxaan marka dadkii markay baxayeen yarkan aan qaadi doono ayaan waxaan ka arkay meel siliga gadaashiisa asaga oo gacanta nuuxinaya bis inta kalena aan ka nuuxsanayn intaan gudaha ku jiray baan waxaan go'aansaday marka wiilkaas inaan ii sheeg aan go'aan ku qaatay yarkaas inaan badbaadiyo intii ilaahay subxaana watacaala uu iga karan siiyo ama awooddaydaana aan yarkaas ula tago ayadoo dadkii runtii ay baxeen dadkii badankoodu ay xad yacni ku dul carareen ayaan yarkaasi suurtagal ii noqon weysay damiirkayguna u siin waayay inaan qof soomaaliyeed runtii dareenkeeday lahayd runtii xanuunkeen karama yacni yarkaas markaan ku soo laabtay dadka hadda waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin saaxiibay ahaayeen ama walaalay ahaayeen laakiin yarkaas ma aqaanin heybtiisana soomaali ciduu ka ahay maan aqoonin waa ku soo cararay runtii ayadoo xabadda dhacaysa ay aad iyo aad xaddaaf u tahay xabaddu dhinaceedan ay ku dhacayso bacaadka xabada ay ku dhacaan waxaan rabaa inaan gadaal baan dardaarankii ka geysan doonaahe yarkan waa qaaday waa ii suurto gashay inaan ku soo laabto oon dusha saarto oon qaado oon cararo meel ilaahay subxaana watacaala uun kuleytamee loogu gurman karana aan markaas aan geey waan jeclaalahay codkaygu inuu codku inuu furnaayo markaas ama CCTV camerada inay cod laga heli karo runtii aad baa u qaylinaya waxaan dhahay xabadahan iga daaya xabada iga daaya dhahay laakiin cid noo joojisa ma jirin xabadahana ciidanka idin xabadaynay xabadahana ciidanka dawladda ridaayeen nimankan khawaarijta ah soo galeen hoteelkan ay ku ekaayeen hoteelkan gidaar ay ku jireen ciidanka dawladdana ku celinayeen baa xabadaha liida ka xeebta ka dhacay aniga dhinacyadeeda ku dhacaya runtii aan sikan kasta aan aaminsanay inaanay xabada u dhici karto xabadahaas ciidanka dawladda ridaayeen qayladeeda iyo cabashada aan leeyahay xabada iga daayane runtii dheg jalaq maysan u siin alxamdulilaahi ilaahay subxaana watacaala baa mahadle ilaahay baana igu garab galay inaan yarkaasi intaan ilaahay subxaana watacaala uu yacni awooddiisa ahayd inaan meel ii sheeg gabaad u noqon karta ama isbitaal oo laga cararin karo aan geey marka inuu soo feestow runtii meeshaas wax laga sheekayn karo habeenkaasi ka may dhicin dadka soomaaliyeedna waxaan leeyahay soomaali cidna uma maqna runtii ceelna uma qodna waxyaabaha musiibada ah magaaladan ka dhacayana waxaan u malaynayaa inay tahay ii sheeg wax musiibo rabaaniya ummaddan loo soo diray waa jeclaalahay maanta inaan arko qof soomaaliyeed oo mas-uula ama madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ama prime ministerka xamse cabdibarre sidoo kale dadka u sareeyaan hay-adaha ammaanka sida ii sheekh cabdullaahi maxamed xasan balowlshi waan rabi lahaa inaan arka dareenkooda waxay ka qabaan waxaan iyo fiilinka ay ka dareemayaan xaaladda noocaan oo kale markay dhacdo anigoo oon jagboynta mari karin haddaan gaari wato wax walba ee dhaca aan jagboynta mari karin iyadoo yacni si hataa anoo keligayga aan meelaha qaar aana mari karin
إنه بأحد نوع عاصي قار الليق وحسي ذا أما سحمد انت أصليق يعني حمول انت أصليق قرحة قار حمبارسان إنه سوق الميشي أو استراتيجي سنيد أو مهم سنيد دادكو أي جوغين أو مهم سنيد مقالة دان قنعسة دين غطية دي قوبة الحيس نغطوة إنه قار نوع عاصي أوي مادرونتي ووحرونتي إسا حسابتن أو باهان مركز دولو سماليا أيضا الغربة كله يتو أنا كددكي مقالة دان دان يرد أهاي مقالة دان هاي جوغة مالنا أنك أذي كرنا أنا هناي وحان ربنا إنان إن دلو كغدين محالو تهريبية محاسا سود مصيبة دان ودع يسودك إيغون وحبا عملا أنا هنين إني مصيبة نوع عانو كراهان ترى مالو والبا يكود عدو أذي هذا وحنا هاي مركز وما سيدين إن شبال إن وانا إكيغم هالعلنا يارونتي إن إيشاك إن سا وربحنتي إن ودي أرسي مركز أذي هذا وما سيدين سوري سوري وذلك. Thank you so much.